warkii oo fidsan wafdi uu hoggaaminayo xogayaha umuraha dibadda ee waddankan Britain William Hague ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya wafdigan ayaa intii ay joogeen magaalada Muqdisho waxa ay wada hadallo la qaateen madaxda ugu sarreysa dawladda federaalka Soomaaliya iyagoo kala hadlaya arrimo muhiim ah oo ku saabsan iskaashiga labada dawladood Britain iyo Soomaaliya iyadoo sidoo kale mas'uuliyiintu ay ka wada hadleen shirka la filayo horaanta bisha May ee ugu soo aadan inuu ka dhaco magaalada tan London ee xarunta waddanka Britain hadaba faahfaahin ku saabsan wafdigaasi iyo kulamadii ay qaateen waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyeena Mukhtar Xuseen Maalin xogiyaha arrimaha dibadda ee Britain William Hague iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta ka soo degay gigada diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxana halka ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya wafdigan ayaa markii ay garoonka ka soo degeen kadib waxa ay kulamo la qaateen mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya oo ka mid ahaa madaxweynaha dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulamada oo ha ku way albaabadu xirnaayeen ayaa kadib waxa shir jiray si wada jir ah taliska xarunta xalane ugu qabtay madaxweynaha dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogiyaha arrimaha dibadda Britain William Hague halkaas oo ay faahfaahin kaga bixiyeen kormeer ay ku soo sameeyeen safaaradda cusub ee Britain ay ka furanayso magaalada Muqdisho waxana ugu horeyn shirka jiray id qabtay William Hague oo ah xogiyaha arrimaha dibadda ee dalka Britain waxa uu sheegay William Hague inay tahay markii labaad oo yimaada Soomaaliya muddo sanad gudaheeda wax weyn ay iska bedeshay dalka Soomaaliya ayuu yiri taa oo ay qayb ka qaateen qurba joogta haysata dhalashada dalka Ingiriiska ee Soomaaliyeed madaxweynaha dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna goobta ka sheegay in wafdigan maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ay ka socda Britain ay isla afgarteen arrimo badan oo ku aadan safaaradda dawladda Britain ay ka furanayso magaalada Muqdisho sida uu wasiirku sheegay arrinta ilow geeriyo oo ka bilowday horta Soomaaliya ku soo noqdo tahaliyada soo istaagay galabtii dawladda ee maalintaas ay ahayd mar dhowna sida waxa ku xigay tartan talaaqa oo loo soo saaray iskaashi gudaha laga jooga oo aan aragno safaaradda Ingiriiska oo meel ka mid ah magaalada Muqdisho ku taalo laakiin waxaa muhiim ah in lagu aqoonsano right now safaaradda Ingiriiska inay ku taalo magaalada Muqdisho calanka Ingiriiska oo ka qabanaya magaalada Muqdisho airport oo ka mid yahay magaalada Muqdisho ma aha meel kale marka taasi waa qorsheysan safaaradda Britain ee Soomaaliya oo horey fadhigeedu ahaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxa si rasmi ah loogu soo wareejiyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya Mukhtar Xuseen Maalin Kalsan TV Muqdisho